مناسبات دنيا واحد مناسبات بلان وبقران هنان كده دعي تانا واميسي ارسرا لوسو غاسمي اللوغو سو شقيي ايا وچادكو غوغو لغي دوها اس دحقال كار دان يرادا لدقا لنكا قبيا لد يكل غقبكا دان يرادا دح دي دي كيچرا كارا هنان مناسبات دني وحيقار واحد لان يرادا بيلاها غر حاجي سيها برا وال وحانا مناسبات دني كسو قيب غلي حل لبانو كاترسان اقل كوكيلة دي سمالي لان اقويهن مسؤولين كسعودي حيس بيغا وداني مدن يمرت شرف كلو تيرا بدن وورينا وها هادلكايبا فوراي او شرحاد يا فافاين قوتو دهر كبخيي مسؤولينتي سو اغاسيمي كولانكان وحانا هادلادودي كميدها يغو هادلادي سيغا كلا دنبيي سيدا تن وحانا ادي اد اوغو فرحسانahay انتاس او حلدورا او رغ يا دمر اسغو جيرا او ماتا مدش عيدا اي اسو كولميسيا افكا بان كو بلااري بيلها ولا لها إلهي ودليلي سنبا أنكو كلام مارمين ويل يا بتجي يا إجر حجسوينه يا حوار أول أو ضد سومال الآن يا قرنك جودهام ب هل جن كيسي رسمه كيسي يشريتان كيسي ب ميل وين كذا سنتنا بدوين كيو قدام بيسي kaso bilow 2017kii waxa jiray loolama siyaasiya oo niman deegaanadeena ka dhashay dhaxdooda ahayd een siyaasadu inta badan isriixriix bay leedahay nimanka siyaasiinta kursiga ayuunbay ku loolamayaan oo nin walbaaba wuxuu leeyahay aniga ku haboon ka kalena wuxuu leeyahay aniga ku haboon waa saaxiibo is jecel meel wada fadhiya oo walaalaha waxaan kulankan u wagaasinay suugiina keenay in sida iyagu wax u fahmeen si lamid aanba ka xeel dheer idina u fahantaan oo walaalnimadiina wada jirkiina iyo midnimadiinu aanay isriixriixa dhaxdayadu saameyn ku yeelanin walaalayaal kulankan muddo badan baanu soo wadnay annagoo ah niman dhalinyaro siyaasadana ku jira deegaamada labada halkan maanta wada fadhiyeen ka soo jeeda waxyaabihii nagu kalifay waxa kamid ahay maalin halkan xisbiga suuqan gobnimo ayaa waxa ka dhacday arin yar oo maamulka dawladda hoose ka yimid laakiin siyaabo kala duwan baa loo fasiray suuqii baa la galay deetana dadka qaar waxay fahmeen oo ay u fahmeen in deegaan duulaan ku yahay qalad ka yimiday maamul ayuun baa sababay ma jirto beel garxajis la yiraahdo oo cadaw ku ah beel habaraw la yiraahdo mana jirto beel habaraw la yiraahdo oo cadaw ku ah beel garxajis la yiraahdo waa walaalo imika dumarka halka fadhiya qaar way u dhaxeen qaarna way ka dhasheen inamaduna waa la mid halka xilliban xeel dheera fadhiyo wayna dhaleen agar xajisna way dhaleen isaguna wax xilliban habara wala maanta hadii la islaamo hooyadii buu raacayaa misaabi isku raacayaa talo dhammaantiin saasayn wada nahay nimanka inta badan kursiga doonaya waxaynu leenahay suugaantii gaariyo in badan ma caaw kula hadli doonaa gaariyo wuxuu yiri garaabaad haddii tahay gurumeer garaabaad oo qoqobin adoon ummada isku gubin dadgeweynaha soo gabiiri waxaad ka gadeysa mari adoon hebel la caayin ree hebelna iska laalaadin cidna aan ku xuqanin waa anigu waxa kursina waan idin ka rabaa sidaa iyo saasan idin ku shaqeynaya dadku markay kugu qancaan iyagaa ku dooran laakiin lagaagama baahna ninka maanta kursiga rabow ina reebel bay neeriyanayayo reebel bay naga xun iyo reebel bay naga nacabayn u dhahno ma jirto ma reebel intee maanta ku shiraan ay ugu shirayaan cid nacaybkooda haashaka lillah hoggaamiyeyaasha maanta waxaynu uga baahanahay inay la yimaadiin qorshihii dadka walaalayn lahaa qorshihii danyarta iyo ka jilicda san iyo agoonta waayaha iyo waqtiga adag ay ku jireen lagaga saari lahaa qabyaaladu ha dhacdo qaranimadu ha jirto
waad mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa inaan iyo istuul taago ujeedada caawa kulankeenu yahay. Sidaynu walaalayaal ka wada warqabno, Soomaaliland waa qaran jira oo ka mid ah qaramada adduunka ka mid ah. Soomaaliland inuu qaran jiro waxay ku timid waxa weeyaan dhayadheel kumay iman, waxay ku timid dhiig iyo halgan iyo struggle iyo bayhof iyo survive bay ku timid. Shalay qarankan waynu wada xorayno, waa loo wada dagaalamayo dee Soomaaliland baynu wada xoreynayna. Odayaashii qarankii noo xoreeyeyna way mahadsiin, inaguna waxaynu nahay midhihii qaranka ayaynu nahay. Waxaa loo baahayay markaa inaynu inagu noqonno dad walaala ah oo waxa weeyaan gacmaha haysaysta oo waxa weeyaan meel wada jeeda. Kulankan iyo ujeeddadan u qabanay wax kale ma aha, waa kulan walaalnimo, isjeclaansho, qarannimo, waxa weeyaan midnimo. Waxaad moodaa siyaasi fashilmay oo tahdi kari waayey inuu ummadda horumar iyo waxqabad u soo bandhigo, inuu ummadda ka iibiyo wixii intaasoo sannadood loo doortay inuu ummadda hor keeno, baa markuu fashilmo wuxuu xoqayaa kaadh la yidhaahdo tolayaa reer hebelay. Wuxuu og yahay inaanu heli karaynin inuu yidhaahdo war waxaasaan qabtay. Adduunyada mucaaradka iyo muxaafidku laba rool bay kala leeyihin. Mucaaradka roolkiisu waxaa weeyaa waxaasaan qabanayaa, muxaafidka roolkiisuna waxa weeyaa waxaasaan qabtay. Waxay moodaa markaa in ummaddii kala qaybin lagu riday, in ummaddii laysku behelgelinayo, in ummaddii qabyaalad iyo kala qaybin iyo kala qoqob iyo naxli la kala dhexdhigayo. Ujeeddada kulankeenina wuxuu daaran yahay sidii dadka walaalnimadooda, midnimadooda, gacmaha isku haysan lahaayeen ay u soo celin lahayn. Tusaale fiican baan idin siinayaa. Qofku haddii uu bukoodo oo waxa weeyaan uu xanuunsado, ma raadiyo doktor reerkooda, ma la raadiyo reeryo deegaan, laakiin wuxuu raadiyaa dhakhtar specialisti ah oo xanuunku ka cabaliya ka daweeya. Ninka haddii maanta baabuurku kaa xumaado, uma baahanaysid inaad tidhaahdo war talow yaa tolnimo gaariga ku hagaajiya. Waxaad odhanaysaa war gaarigayga iga xumaaday yaa khibraddiisa leh, ma geerasho cali baan tagaa, ma maheeru heblaayaan tagaa. Waxaa laga yaabaa kos kasta ha kugu qaadatay, waxaad tegaysaa meeshii ay ku habboonayd. Okay, markaynu u baahannahay inaynu Soomaaliland horumarino, waxaynu u baahannahay inaynu mashuurmad samayno, inaynu scans marino, inaynu cabirno, inu dhahno Soomaaliland maxay ku iibsamaysaa, maxay Soomaaliland hore ugu maraysaa. Waxay jawaabtu soo baxaysaa Soomaaliland waxay u baahan tahay hogaamiye hayin ah, dulqaad badan, dadka dhegaysta, geed damala ah oo dadku wada harsadaan, dadka aan dhibsan, aan dhibaato iyo dagaal iyo colaad aan midna ku suntanayn, oo hambal ah oo dadka meel wada jeedin karaya, oo dadka wada jecel, oo dadku ay u mid yihiin, oo waxa weeyaan Soomaaliland daraf ilaa daraf isku haya ayaynu u baahannay. Ma odhanayno marka siyaasiga fashilmay wuxuu abuurayaa narrative ah, waxa weeyaan deegaan baa deegaan u jeeda. Marka maanta kulankan wuxuu daaran yahay maadaama oo labada deegaan halkan isugu yimid ay yihiin deegaan low yahay, deegaan waxa weeyaan madaxweynuhu doonayo inuu kaadhkooda ku xoqdo nidaam ah, cid gaara idin jeeda, macnaha narrative uu abuuro qabyaaladeed oo xun. Deegaanka kalena uu yahay kii loo abuurayay lalahaa oo ay idinku dhibaato. Warweydinkaa maanta wada fadhiya, soo gacmaha isma haysataan, soo ma wada fadhidaan, soo walaalama tihidin. Inaynu iska laabno buugii qabyaaladda Soomaaliland waxay maanta waddada dhabada u tusan, ay doonaynaa inaynu galno dimuqraadiyad iyo doorasho. Soomaaliland waxay ku iibsamaysaana waxa weeyaan waa doorashada. Dadka reer Soomaaliland dhammaan meel walba ay joogaan waa walaalo, siiba beesha habalaawan iyo garxashiis waa walaalo, way wada dhasheen, waa gacan iyo midig, meel la kala qaada ma laha. Aniga iga kula hadlayaa in habalaawan la lahay, laakiinse gabadheedu waa gabadh cidlo garxashiisa, meel makaa ma kala tagno. Marka waxaynu nahay dadkaasi saasaysa isku duubannahay kursigana maalinba midba la doontaa. Qofaynu saarnaa aynu orana maanta aan eegno halkii una gaarsiiyo. Maantana dadkeenu waxaynu ka midaysannahay inaynu noo dhacdo doorasho nabadgelya turxaan lahayn, dhibaato lahayn,
ayaan doonaynaa marka horeysa dhamaan aniga oo ku hadlaya magaca beesha Habadawal ee halkan dhariyadooda fadhiyaan waxaan marti iyo bogaadin iyo u diraynaa garabka aniga soo ag fadhiya ee garaxashiis ee walaalahaaya kursiga waynu ku tartamaynaa Muuse Biixi waa adeekay laakiinse waxaan jecelahay oon doobuday oon eegay inuu Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi oo maanta hoggaamin karo dalka Soomaaliland isaguna keeni karo xumaani nagama dhaxayso shaqsiyadiisa xumaani nama dhaqayso laakiinse waxaan gartay inaa maanta ninka dalkan iyo dadkan dhibaatada iyo heerka maanta Soomaaliland taagan tahay haday musamaasiqa tahay haday qabyaalad iyo nigu si fogaatay oo nimankaa naga baabaaday tahay ninkaga saari karaa wallaahi been inay sheegi maayay toban sanan Cabdiraxmaan cid ag tagnaayo weli imuu soo maray qofka shaqsiyad wanaagsan oo ka dadnimo wanaagsan oo dadka shicil oo isku soo dhaweeya oo aan kala fogeynin maanta waxaan idinka codsanayaa dhammaan intaa ka fadhida iyo shacabiga Soomaaliland oo dhan oon fariintayda halkan u marinayaa diblomaasiga naxariista badan ee Dr. Cabdiraxmaan baan wadnaaye ila doota oo codkana igu hiiliya aad baad u mahadsantihiin waxaynu nahay dad wada dhashay meel kale tagimayno maalinba kursigeenna bayas fuuli doonaa insha Allah waxaan doonaynaa inaynu ka tagno hadalada dhibaatada inoo keenaya ee aynu u wanaagsaneyn inaan ka tagnayn doonaynaa inaynu galno doorasho aan dhibaato lahayn olole aan dhibaato lahayn ayaynu doonaa insha Allah waxaan shacabiga Soomaaliland u rasheenayaa inaynu ku faanin doono isbeddelka waddanka ka dhasha ee horseedi doono Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi inaynu ku faanin doono oramayno gacantayda iyo fatayda inuu eednay laagiisa uu ino abaalgudi doonaa habar awal dhalay gabadh Saad Muusaan ah Ciise Muusaan dhalay habar iyo isna waa ayayde hooyo waa Muuse Cabdalle meel lagu ma kala tagayo dadku waa dhaliya dhasheen mutabada baan horta tiro kale sugayay dumar badan oo garxaj isaan kala hadlay waxaan ku inagu hadaynu haweenahay aynu isku keenno dadka aniga shakhsi ahaan guri baan waxaan ku wada haystaa caruur garxaj isii caruur Saad Muusaan aniga saamiru way bay yeelataa marka waxa weeyaan dadku horta waa sidaa dad wada dhashaynay meel ku kala tagi mayno laakiin baryahan dambe waxaa moodaa in siyaasadii ay ka gashay dadkii meel xun siyaasadda nin walba ninku doonayo inuu raaco ceeb maaha anigu 17-kii aad arkay Muuse Biixi baan u shaqaynayay dhiigaan u shubayay maantana xisbiga wadani baan ahay sababta aan u ahayna isbeddel doon baan ahay shalay adeerkii waan arkay maantana waxaan doonayaa inaan Cabdiraxmaan dhiigga u shubo sababtoo ah dee isbeddel doonka dadku wada doonayaan baan doonayaa laakiin damage baa anaga nagu tahay hadaanu nahay reerka Habar Awal cayda ay garxaj isku mar walba miidiyaha marinayaan runta fiican runta lagama sinaysko wax kale iska daxitaa hablihii baa laa taagay dumarku waa birmageydo in la caaya waa mustaxeel haweenku mar wayni dhalay mar labaad wayni dhexeen dhaqmaad bay noqdeen dhaqaalaha way kabaan dhareerla haduu midii ay dhaliishay ka toosiyaan filkii way dhaafiyaan dhaleecana uma qalmaan horta ujeedadu waa sidaa insha allah kulamo badan oo dambe waynu ka soo shaqayn doonaa oo sidana waxaan qofka xilka doonayaa isagu suugeyn ugu yahay dadka anagu waxaan ku dhaleecaynaa qoladeena waxay taageeraanay had iyo jeer sibor gareeyaan dadka caaya weligaa lama soo dhaweysto qofka dadka caaya waayo afxumo codla way kaa waxba kaagama tirtaale nabadna way kaa kaxaysaa marka iyada sideedaba in la soo dhaweysto qofka dadka caaya maaha waxaan qabaa anu Cabdiraxmaan waan kala hadlay kun jeer waxaan qabaa qofka caaya iyo dadka inaanu Cabdiraxmaan cudba la doonayn mid labaadna reerka garxajis waxaan leedahay ilmaaday rayaan iska daayo waa maalinteedii iska daaya xadaarad keenay inaadan xadaarad baa kursiga lagu helaa xadaarad baa kursiga lagu helaa xadaaradna kaalaya wax
نجا فايدهستا سدان سنادري هورو سو شقايناي انو ديار بان و هيناني واخ بدل مو فايده اسمي ودلي ان اد نجا فايدهستا لكن ما تبا مالته نيسكا دايا واخ ما اينان كلا قران او كوما اينان شينين اينو ريربا مالي سينو ديمقراطيه ديو بنو رو كاربن كو نوديننا حضارد ان اد اركينو دي نجا داي مساجد غيارت كدايا ان تاسان ان لهي dadku waa dad wada dhashay meel ku kala tagmayno anagu waa in jecelay hadaanu reerka habara waday waliba dumar ahaan anagu waa jecelahay reerka garxajis waliba rag oo la sigaar ah baan u jecelay anu shakhsi aan sigaar ah u jecelay anu shakhsi aan garxajis ka ragooda in lama simi karo wallahi sigaar ah u jecelay nin kasto marka qofka bartuu igu la garxajis baaday maciida galaati bisaabar iyo madaxa saarta in waa reer madaxa noo saartay inaan u la shaqeynaynaay een horta waxaan isku yimaanay habar awal iyo garxajis warnimayaha uu deweyn wada dhalanayo een ee garxajis iyo yeswar awal meel ma kala tagayaan ta kalku ma nagu yara dheeraaday hadaan demcal aan idhaahno ee wax walaalada ka dhaxeeyo ma jiree ee siyaasadan baa meel uu ku la geleysa ee hadii aad tiradaan ee horta dadka media joogaanima matalaan hadaan leeyahay anigoo dhalinyarada garxajisa nama matalaan dadka social media reeraha ka caayaya dadkaas waa dad qoto daruuri u doonta reeraha caaya sawirada soo saarta qabyaalada iyo qoqobka ka kowa adaan ku sii daro waxa weeyaan dhalinyarada aqooyahanka ee madashan fadhiya ee subeer awal haddii haween yihiin iyo haddii dhalinyaro yihiin baa iyo haddii xildhibaan yihiin baa waxaan leenahay aad baan nii salaamayaa waxa weeyaan muuse shala tole waa la doortay waa madaxweyne cabdiraxmaan maxaa cabdillaahina wuxuu maanta u tartamayaa waa anagoo garxajisa naga tutumaya inuu musharax yahay oo uu socdo kursiga ugu sarreeya waxaanu leeyahay war maanta cod baan iga doonaynaayo baryada ma naqaanee bal halkaana hadda waxaan doonaynaa in maadareyaal inaad codka na siisaan marka la dhaado garxajis baa cod doonay waxay dhaadaan baryada ma yaqaanaan wallahi baryada ma naqaano ruban dhii sheegay dhaayay waa dad wada dega isku deegaan ah isku meel dega isku dab ah ee siyaasaddu meel ku kala yara duwanahay marka waxaan leeyahay hablaha boqoran ee aqooyaanka ee dhalinyarada ee waayeelka waxaan leeyahay habar yadiyo ayay yariin maabtiyaal aad baan nii salaamaya waxaan leeyahay codkana nala baadi doono cabdiraxmaan kursiga nala saara marka labaad waxaan uga sii gudbayaa kulankan in badan baan sugaynay in laysugu yimaado labada beelood ee halkan magaraysa maanta fadhiya dhalinyaradoodii iyo aqooyahankoodii subeer awool iyo garxajis horta waxaa ka eegtaanoo keliya anuu nin ciise musaabaanah hooyaday waxa weeyaan aniga waxay dhalay habari hor isbaa dhashay hooyadayna ciise muusa dhalay hadduu firsaanka ah intaas maa gara karaysaa waxay isu yihiin labada reerood ee halka fadhiya qodobka kaa ugu gudbiya wuxuu yahay in dhoweyta waxaa baraha bulshada ku jira dad aad moodo in ay cabdiraxmaan codka waasiinayaan oo garxajisa anuu guddoomiye gobol baan ahay goolkan joogo markaa toban isu keeno toban qof markaa maalintii isu keeno afar baa ila soo hadla oo ii sheega
إن أي كعبان يان عيل سوء عيل أو دي بيجان الله تاو حق قيمة كريسة أنت ما كريسة أي نية الكريسة أنت كعيل تما يبره بشر وكشر كوا مدوني الله كشجنه أو أي الله قالوا كسوق على واحد دوني تيم سمايسا سوشيال ميديا ما كريسة وحق قبطة أو كان حتى سوق على يراضي يا مهيان كقوة تاسوا قوة لكن كلام حسب بكل مية وهو أو كشقينا يا سيدو سيقول حق لها كل بلا بدر بيرود سكوت إياه إيه ولا لها هديت هاي على ساهم يا هديت هاي على بوين يا هديت هاي ميرك روف رمضان وعلى حق قبنا يلا صوت رين تبع قال بدون الحكم تدبر جروع على حق قبنا نوح أنت هو ولا ولد قاضي يا أو فريدي سيسوق أي تهاي هدي أنا دجال هدي أما دول صوكين دا يا تي هبلها كذين وبيضة تدور يا تي هالو احنا قدلين طبعا دايرنا صعبين ديرايا نقول لبن يا مية داسة لها مرن درهم نقول عيا مية داسة لها مرن درهم نقول عيا كل مية ساعة سوعد كدونا يا وحيدا نقول تاين وسكو حقو قلب الله بلا بلا سحيا وحيدا نقول تاين وسكو درا قلب الله بلا ولا لها وحيدا نقول تاين inuu kala kaxeeyo cid kasta oo uu arko inay u codeynayso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi taa isaga dadkiisa ku jirta haddana waxaa jira qaar badan oo garxaji sheeganaya oo aan rasuulinaan oo lacag bay qaataan oo ka qaataan ba dowladda oo hawsha ka shaqeeya oo iyagu ku jira hawshaaso barumood gareeyo hawshiisa sii ka kariya oo suuqeyn u sameeya oo marketing u sameeya baa jira كوعو هلكن لغلا هدليا او كو انغو حدي انو نهي سوبر اول مره كان نهانو انغا ريدينا انغا ريدينا مصبي لكن وحا لغا يابا لكن وحا لغا يابا ميشا كو سي هيسا مصبي ميشا وحا كو سي هيسا دوقن حنبا كو سي هيو غرحجي سو مالو ولبا عيتمايو غير عاي ila runta oo calan soo sheegay ah dhaca filaya ujeedada ama concept-ka maanta madashan wuxuu yahay in laga saaro qabyaalada la soo dhexdhigay labada walaalaha anigu waxaan aynin daanta ku koray ku dhaqmay ku dhashay shan jeerna gala laakiin sida dhalashada waxaan ka soo jeedaa daanta aan ka soo jeedaa معلقي جارك سوف فديا وأخذ القوة يسوي سكوب بعد شيء مركا أرت مهمة دو حويان ونما يو نيك سياسي جا كرسي جوي مادة وانو كتجا أم بود بقى كحياة أم بوقت جي سعد ما هذا لكن سوى حارة وضدك أيان يوم ميل بتجي مركا سوى اكتدى عقال يتوه الله يرحمه ودينتين طائر ريال وقت جي سعد ما هذا سيراي وقتي كي سعد ما ذي موسى وقتي كي سعد ما دولا إن شاء الله بسم الله الكريم كصوص عدوا إنه فيل إنه نقض عبد الرحمننا سنا وقتي كي سعد ما دولا لكن سينو أنت إنه نو لا وين جوجنا إنه قب بلا حلا بلا وحبا وحاسة مهمة وضد الله شرع وحزوا عن شها وحوض الله عن شها يوحو ذاك نيك سياسي كي مر وقوع يسكت ديا إنه شران شراك دكتور إن عقال بالي هو ما محي ديكتاتور لأنه يحب الديكتاتور هو أني ما سكوب كالسونين وأن هذا الكيسة هي دود ديسة هي سؤاليه إذا أنا ما دش كيني كرين نيك هذا ساعد ديكتاتور ليلا هذا ما أنت وقت جانا نشوف إنه قبل يلا دوا حين نقطة مش كلية أم سلعين ككلية لا فرلا إلى جوجل مش الدور يظهر الصيد نحن مريو ضد مساكينا أو ضد الشيء أو ضد على أو حين يقع عليه أهل با marka aan muhiimad waxa weeye war inay isla fahanno in muusana tagi doono haduu Cabdiraxmaan Ilaahay uu qoro oo uu yimaadana isnagu tagi doona laakiin say no haddii nool bay tagi mayno waxa san muhiim ah inaynu sida deegaanka Ilaahay noogu abuuray aynu u wada noolaano oo wixii soo dhexmara aynu wax iska siino ilmadayna waxa iyaduna jirta qabyaaladuna waxay ka timaadaa qoloyinka qurba joogta qurba joogta waxaad moodaa in anigu message baan qurba joogta u dirayaa oo ah shayga qabyaalada leeyahay sida ay u haystaan iyo sida arkan taala inay laba kale yihiin markay yimaadaan waxay la yaabaa
oo la dawaqaan dadkan hadana iscaayaya wada hadlaya hadana meelaha wada fadhiya iyagu isma baxaan meel ma wada fadhiistaan waxa laga yaabaa odayaashii ka horreeyay oo dhan inaanay kulsin odayaasha saxaar laba islaamood buu qabay islaam ka mid ah carruurteedii baa caawa halkan wada joogta waxa la kala yiraahdaa cabdiraxmaan sheekh saxaar iyo ismaaciil sheekh saxaar laanaysoodna waa garxadiis iyo habar awool xataa magacdooda caadiga inay si qaanaad ma filayo cabdiraxmaan sheekh saxaar iyo awal sheekh saxaar taratii sheekha waa loo dhaartaay ugu badan marka uu xoogaa tartamada yare ay finalka isugu soo haraan colaad maaha madasha waxaynu ku casuumanahay aqoonyahankii labada beelo kelmadda aqoonyaha runtii waa mid aad u culus aqoonyahan ilaahay ba subxaanahu watacaala qusay oo yidhi hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun ummadda dadka aqoonta bartay inay hogaamiyaan oo u hilaadiyaan oo u hoga tusaaleeyaan ayaa muhiima haddii aqoonyahani la hogaaminayo soddon iyo dhowr sano afar iyo soddon sano saddex iyo soddon sano bartii aynu ka soo dhaqaaqnay maynaan taagnaaniin xafladdan ama muxuu ahaayey walaalaynta aqoonyahanka habar awol iyo garxaj sida hadalka loo dhigay waan soo dhaweynayaa anigu shaksiyan waxaanan jecelahay in muxuu ahaayey la sii kaaskeed garayo ama la sarkuleed garayo ama gobollada kale la geeyo oo laga bilaabo gabiilay la geeyo saaxil la geeyo gobolkii ragga la geeyo daad mareed la geeyo si dad badani uga faa'iidaystaan intaa marka ka yimaado awaliyo garxajis waxa weeye laba uur wada jiifsaday laba naas wada jaqay hooyadoodna waxaan weydiinayaa marti sharafta ayaan weydiinayaa hooyadoodan u dhaafaya waxaan leeyahay hadallada naxliga ah ee la jeedinaya ama muxuu ahaayey ka imanayay dhinacyada labada dhinac way ka imanayeen oo way isdhaafsanayeen caawa laga bilaabo in la dhaafiyo anigu kolley qabyaaladiid baan ahaa dulmidiid baan ahaa maamulka hadda jooga waxaan u arkaayey laba sano ka hore inuu muxuu ahaayey waddada khaldan marayo markaa waan iskaga guuray xataa gurigaygii baan ka tegay oo muxuu ahaayey aan deganaayey aan lahaa ee mulkiyaddiisa anigu aan lahaa ayaan 12 bilood ka guuray oo muxuu ahaayey aan iskaga tegay marka waxaan u tegay qaar reerka iyaga ah oo odhanaya muxuu ahaayey muuse isku reertiin war haddii caawa aad dhimato ma waxa lagu odhanayaa muuse miyaa isku reer ahaydeen walamaad ahayd miyaa lagu odhanayaa saddex wuxuun baa lagu weydiinayaa waxa lagu weydiinayaa ma rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka baa lagu odhanayaa marka garxajisna ku raaci maayo awalna ku raaci maayo inta aad ifka joogto yaanay sharafta iyo haybadu kaa xumaan marka aynu saarno cabdiraxmaan kursiga insha allah ayaan soo wareegi doonaa ayaan muxuu ahay ku soo noqon doonaa daantii gurigu iga dhisnaa haddii aanay abtiyaashay deed muxuu ahaaye guri kale xaggaa iga dhisin intaas ma kaftan waxaan leeyahay war waxyaabaha khilaafka keena resourceka ka mid a khayraadka ka mid a baabulationka ka mid a meeshani muxuu ahaaye habar awal iyo garxajis way bateen dabeedna baabulationkoodii baa iseegay resourcekana waa in qolaba maalin ay timaadaayo dee walaalkaayoo muxuu ahaaye ay bariis cunaya ama hilib cunaya inuu ku ag fadhiyo maaha markiisa inaad u banaysa waa fiican wax wada lahaashuuna ama ownershipkuna sidaasuu ku jiraa waxaan jecelahay anigu markaynu saddexdeedna beelood ee waaweyn ay ka dhammaato in kuwa yareerna loo gudbiyo in galbeedka loo gudbiyo in bariga loo gudbiyo oo somalilan la wada leeyahay ay dee meeshu noqoto laakiin meel muxuu ahaaye nidaam jeegaanaysan ama nidaamo kale ku dhisna aanay noqon war waxaan awalnala wadin gaadhi mayno war waxaan awalnala qaban wadi kari mayno
waranaga idinka codsanayna way inta harmoodin inaan hunguri doonayne war dalka badbaadino walaaltinimada han soo celino habar jecelana waa walaalahayne dhinac adag bay xigaane maanta dhinac adag xigaan garan maysaane anigu askardan waa soo maray habar jecelona ma doonayna inay dulmi geysato habar jecelay la dulmiyeena doonimo difaacan la galayna hadii laga gardaray habar jecelaha hadii la xumeynay yeelimay على كل حال أنا واحد من كسر قيني مضاشا واحد دور الله كم دمينه وارسدا أنا جيني كان وحين ما تنفت سكوك هاي سوي عريسي شلون موسى نو ذا كان بيركنين ما تنمي دون سوي ذا بريسي واحد ذا يحب كي جابس كه لقول قرن يقول نمي ذا تبي لك لقول كبراني ولا كي قد بيا إذا كنا جوش إذا كهيه دمروا نليه إذا كهيه isbeddel kale gama doono taajir iyo nicmaamad sitee idinka maanta haye abdirahmaan la tijaabiya hadaa doontaan garxays la tijaabiya haday taasi naga hoostana dib aan dhawaaminayna assalaamu calaykum ugu dambeyntii gunaanadka munaasabadaasina waa halkaasi laga akhriyay qodobo dhowr oo ka soo baxay shirkan aniguna magacaygu waa gariiqaan maxamed saalax xursame gariiqaan shaaru ujeedo war saxaafadeed aqoonyahanka beelaha garxajis iyo awl shirkan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah aqoonyahanka iyo dhalinyarada beelaha garxajis iyo awl maanta ay taariikhdu tahay 24ka bisha shanaad 2024 waafaqsan 16ka bisha 12aad 1445 hijriya kana qabsoomay hoteelka dhoola yare ee magaalada madaxda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa saldhigna ay u yihiin gundhig inay u yihiin qodobada dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobada qodobka koowaad farqadiisa labaad iyo sideed iyo qodobka sideedaad farqadiisa koowaad iyo labaad waxaan ka soo baxay warmudiyadkii dhalinyarada aqoonyahanka beelaha garxajis iyo awl qodobadan soo socota qodobka koowaad in qaranimada Soomaaliland ay tahay muqaddis iyo lama taabtaan qodobka labaad aqoonyahanka iyo dhalinyarada labada beelood waxay ka codsanayaan dhalinyarada ku kala abtirsata in maanta laga bilaabo ay reeban tahay aflagaado qabyaalad iyo in laysu mariyo baraha bulshada taasoo wax u dhimaysa sumcadda iyo karaamada dadka walaalaha ah abuuraysana nacayb iyo xiqdi iyo kala fogaansho ciddii lagu arkaana aanay ku matalin xumaanta kuna kooban tahay mansabku doonaha ahaade qodobka saddexaad in laamaha cadaaladu ay ka gutaan waajibaadkooda cid kasta oo sheegata kuna abtirsata labadan beelood oo si bareer ah u aflagaadaysa cid kale ugu tumata sumcadooda iyo sharaftooda qodobka afaraad in la go'aamiyey shirka in la sameeyo guddi farsamo oo ka kooban dhinacyada guddidaas oo socodsiin doonta korjoogteyn doonta adkeyn doonta wadajirka iyo walaalnimada labada beelood qodobka shanaad wuxuu shirku ugu baaqayaa madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta labada beelood inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dadka walaalaha ah kana fogaadaan hadallada naxliga abuuraya ee la wadaagayaan qaarkood warbaahinta أحمد سعيد رسيسي بي تي في هرقيسا ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحيكو دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشاء بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها هي أونلاين جيمز كا هتضرب محمل صوغ الشجور جاجا حفيز كاجا هي جوب تعدى الشقو فضلا نجلسوا حديد نمبر كجابن 1-2-1